shan iyo isku soo dhawayd aadda VOA laanta afka Soomaaliga. Marka xigta maxaa ka socda magaalada Kabul? Waxaan la soconaa in ciidamada Taliban ay hareereeyeen amba ay gudaha u soo galeen magaalada Kabul. Maanta aad bay u kacsanayd, inkastoo wixii ka dambeeyey duurkii ay xaaladu waxaa jiray shaqaaqo aad ku sareysa maanta, iyadoo markii hore lasoo sheegay in Taliban-ku ay soo galeen magaalada isla markaana ay u socdaan dhanka madaxtooyada. Laakiin arrinta markii dambe waxaa la xaqiijiyey inaanay militariga aanu soo gelin gudaha, laakiin ergu ka socotay Taliban-ku inay dhanka madaxtooyada inay shirif ku lahaayeen koox wada hadal la gelaysa dowladda. Marka Taliban-ku imika magaalada ay ku hareereysan yihiin, waxay sugayaan dowladda imika inay isaxsisho xukunkana ina nabad kula wareega. Marka magaaladu aad bay u kacsan tahay, in dadku ay baqanayaan goobihii maxaan ku lahaa adeegyada laga heli lahaa bankiyada iyo goobihii ganacsiga intaba way xumaayeen. Ciidamadii booliska iyo taraafikada meelihii ay joogeen way bandhayeen, iyagoo ka baqaya Taalibaanka inay la wareegaan. Marka baqdin badan baa jirta, dadku waxay u wardayaan dalka airportka si ay dalka uga cararaan, oo marka wixii heli karay dalku gal wadamada dariska ah waxay raacayaan dayaaladaha markaa jooga si ay dalka uga xaramaan. Waxaa la sheegayaa in dowladdu ay isdhiibtay isla markaana ay doonayso in xilka ay ku wareegto Taliban. Arrintaasi maxaanu kala soconaa? Dowladda militariga ay ku tiirsanayd horta quwad ahaan waa la baabiyey, oo maxaan ku idhaahdaa wax dambe oo awood iyo militari oo awood ay ku haray ma jirto dhanka dowladda. Marka iminka waxay ka faa'iideysanayaan joogitaanka ciidan Maraykan ah oo xalay yimi, kuwaasoo tiradooda 3,000 ilaa iyo 5,000 lagu qiyaasay, isla markaana xalay ilaa iyo maanta oo dhan daadgureynayay dadka iyaga u shaqeeya oo safaaradda kala shaqeeya. Marka joogitaankooda ay waxay kaga faa'iideysanayaan inay wada hadal la galaan qoloyinkan Taalibaanka. Marka obviously waxaa buuqata dowladdu meeshanay si toos ay uga baxayso, laakiin ma Taalibaanka ayaa xukunka toos ula wareegaya mise maamulku meel gaar ah oo saameyn weyn ay Taalibaanku ku leeyihiin ayaa la dhisayaayo awoodda lagu wareejinaya? Labada arrimood baa la isku hayaa mooyaane. Dowladda wax kale oo u xaray oo mataqaana oo mataqaana kusii joogi karto ma jirto. Diblomaasiyiintii dalalka shisheeye ee ka joogay Kabul, iyagu xaaladoodu waa sidee? Marka laga reebo diblomaasiyiinta Ruushka oo sheegay iyagu inay sii joogayaan oo damaanad ay haystaan, dhammaan diblomaasiyiinta reer galbeedka way ka baxayaan oo samada magaalada Kabul ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo saacadan aan kula hadlayo waxaa mashquuliyey dayaarado noocan qumaadiga u kaaha oo kasoo daadgureynaya shaqaalaha diblomaasiyiinta safaaradaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo geynayana madaarka weyn ee Kabul, halkaasoo ay dayaarado ka sii qaadayaan. Marka diblomaasiyiin dalku way ka cararayaan, way ka baxayaan. Waxaasna moodaa iyaga laftirkooda inay qabaan taqriin, waayo Taalibaanka maxaan ku idhahdaa cidna may filayn inay degdeg intaa la eg ay kusoo gaari karayaan magaalada Kabul oo isla markaana ay ku hareeri karayaan. Ugu dambeyn, haddii Taalibaanku la wareego magaalada u dhiman oo caasimada ah ee Kabul, siduu u xukumi doonaa si leedahay? Maxaa ay dadku ka baqayaan hadday soo galaan, haddii ay la wareegaan xukunkan iraade? Taalibaanku waxay isku dayeen dadka inay ay damaanad inay siiyaan inaanu dhexdoon aarboos iyo maxaan ku idhahdaa cidna inaan loo raacan doon inay dowladda usoo shaqeysay iyo inay reer galbeedku ay lasoo shaqeeyeen iyo shaqaalihii NATO inay qeyb ka ahaayeen. Damaanadaasi ay bixinayaan, laakiin xidna arrintaasi ma aaminayso, waayo meelihii horey usoo qabsadeen damaanad noocaasi ay bixiyeen. Marka laga reebo madaxdii ay xukunka kala wareegeen xasilad gobolasyada inay qabsadeen, dadkii shacabka ahaa qaar waa la xirfaday, qaarna maxaa ku idhahdaa guryihii ay xabsi ku yihiin. Marka Taalibaanku marka ay qabsadaan magaalada oo wadankan ay la wareego xukunkiisa, waxay u baahan yihiin aqoonsi caalami oo sharciyay u baahan yihiin. Qaabka iminka iyaga loogu bartay xukunka adag, haddii iyagu ay doonayaan dalka kusoo dhagaan, sharciyad iyo aqoonsi caalamidna heli maayaan. Hay-adaha iyo maxaa ku yidhahdaa dowladaha dhaqdhaqaalaha siiyana dalka way ka cararayaan, way ka baxayaan.
aadi aad u maasan tahay Dr. Hussein Yunis aan Dr. Hussein Yunis ku soo dhawayd aadda VOA laantafka Soomaaliga aan marka xigta maxaa ka socda magaalada Kabul waxaan la soconaa in aan ciidamada Taliban ay hareereeyeen amba ay gudaha u soo galeen aan magaalada Kabul maanta aad ay u kacsanay inkastoo wixii ka dambeeyay aan doorki ay xaaladdu waxaa jiray yani shaqaaqo aad ku sareysa maanta iyadoo markii hore la soo sheegay in Taliban-ku ay soo galeen magaalada isla markaana ay u socdaan dhanka madaxtooyada laakiin arrintan markii dambe waxaa la xaqiijiyay inaanay militariga aanu soo gelin gudaha laakiin ergo ka socotay Taliban-ku inay dhanka madaxtooyada inay shirif ku lahaayeen koox wada hadal la jiraysa dowladda marka Taliban-ku imika magaalada ay ku hareereysan yihiin waxay sugayaan dowladda imika inay isaxtisho xukunkana inay nabad ku wareega marka magaaladu aad u kacsan tahay in dadku ay baqanayaan goobihii maxaa ku jira adeegyada laga heli lahaa bankiyada iyo goobihii ganacsiga intaba way xanaayeen ciidamadii booliska iyo taraafikada meelihii ay joogeen way bandhayeen iyagoo ka baqaya Taliban-ka inay la wareegaan marka baqdin badan baa jirta dadku waxay u wardayaan dalka airport-ka si ay dalka uga cararaan oo marka wixii heli karay dalku gal wadamada deriska ah waxay raacayaan dayaaladaha marka jooga si ay dalka uga xarmaan waxaa la sheegayaa in dowladdu ay isdhiibtay isla markaana ay doonayso in xilka ay ku wareejiso Taliban arrintaasi maxaan kala soconaa dowladda militariga ay ku tiirsanay horta quwad ahaan waa la baabiyey oo maxaan ku iraahdaa wax dambe oo awood iyo militari oo awood ay ku xareeme jirto dhanka dowladda marka iminka waxay ka faa'iideysanayaan joogitaanka ciidan Maraykan ah oo xalay yimi kuwaasoo tiradooda 3,000 ilaa 5,000 lagu qiyaasay isla markaana xalay ilaa iyo maanta oo dhan daad guraynayay dadka iyaga ku shaqeeya oo safaaradda kala shaqeeya marka joogitaankooda ay wax kaga faa'iideysanayaan inay wada hadal la galaan qolooyinkan Taliban-ka marka obviously waxa buuqata dowladdu meeshay si toos ah uga baxayso laakiin ma Taliban-ka ayaa xukunka toos ula wareegaya mise maamulku meel gaar ah oo saameyn weyn ay Taliban-ku ku leeyihiin ayaa la dhisayaa oo awoodda lagu wareejinayaa labada arrimood baa la isku hayaa mooyaane dowladda wax kale oo u xalay oo mataqaana oo mataqaana ku sii joogi karto ma jirto diblomaasiyiintii dalalka shisheeye ee ka joogay Kabul iyagu xaaladoodu waa sidee marka laga reebo diblomaasiyiinta Ruushka oo sheegay iyagu inay sii joogayaan oo damaanad ay haystaan dhammaan diblomaasiyiinta reer galbeedka way ka baxayaan oo samada magaalada Kabul ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo saacadan kula hadlayo waxaa mas-uuliyiin dayaarado noocan qumaadiga u kaca oo kasoo daadguraynaya shaqaalaha diblomaasiyiinta safaaradaha reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeeyo geynayana madaarka weyn ee Kabul halkaasoo ay dayaaradu ka sii qaadayaan marka diblomaasiyiin dalku way ka cararayaan way ka baxayaan waxaadna moodaa iyaga laftirkooda inay qabaan taqriin waayo Taliban-ka maxaan ku iraahdaa xidna may filayn inay degdeg inta la eg ay kusoo gaari karayaan magaalada Kabul oo isla markaana ay ku hareereyn karayaan ugu dambeyn haddii Taliban-ku la wareego magaalada u dhiman oo caasimadda ah ee Kabul siduu xukumi doonaa si leedahay maxaa ay dadku ka baqayaan hadday soo galaan haddii ay la wareegaan xukunkan iraada Taliban-ku waxay isku dayayeen dadka inay ay damaanad inay siiyaan inaanu dhex doon aarboos iyo maxaan ku iraahdaa xidna inaan loo raaxan doon inay dowladda usoo shaqeysay iyo inay reer galbeedku ay lasoo shaqeeyeen iyo shaqaalihii NATO inay qayb ka ahaayeen damaanadaasi ay bixinayaan laakiin xidna arrintaasi ma aaminayso waayo meelihii horey usoo qabsadeen damaanad noocaasi ay bixiyeen marka laga reebo madaxdii ay xukunka kala wareegeen xasrad gobolkeed inay qabsadeen dadkii shacabka ahaa qaar waa la xasaray qaarna maxaa ku iraaday guryihii ay xabsi ku yihiin marka Taliban-ku marka ay qabsadaan magaalada oo ay wadankan ay la wareegaan xukunkiisa waxay u baahan yihiin aqoonsi caalami ah iyo sharci ay u baahan yihiin qaabka iminka iyaga loogu bartay xukunka adag haddii yaru ay doonayaan dalka kusoo rogaan sharciyad iyo aqoonsi caalamina heli maayaan hay-adaha iyo maxaa ku iraahdaa dowladaha dhaqdhaqaalaha siiyana dalka way ka cararayaan way ka baxayaan
aad iyo aad u mahadsantahay Dr. Hussein.